waxaan halka ku soo dhaweyn doonaa insha allah inaan barnaamijkeenu furo caawa inkastoo waqti muraad inoogu yar yahay oo inoo waqti ku filan haysan waxaan soo dhaweynayaa aayadaha qur-aanka ah ee sheekha inoogu furaya oo ah sheekh xuseen fadl sheekh xuseen بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم وحين آل ياد سيشرف له وغسو دوين دونا حفلة قيمة هي قايها له حفلة غير عد أي صوص اللحين سيدنا قرح بدون سوها قاتشين مشرح كحقين كمدحتو يدا حسبي قوي عدد جمهورية سومالان عبد الرشيد حسن متان إيو ما يركو حقينك عاصمة المقالة ده هرقسة جمهورية سومالان عبد العزيز محمد حاشي وحولينا يقول عليه غير عد يو كيك سودو هذا قارها المقالة ده لندن هرقسة هرقسة يمكن نعاوة waa waa yar ki soo jacaylo magaalo bulshay oo ku hadalaya waxaan doonayaa inta markan ka gudbo hadii beedinkeed baa la ino roon yahay aayadaha quraanka oo xishaq xuseen noo akhriya allah inuu baan faa waxaan doonayaa inaan kalmad yar siiyo fawzi xaji aadan oo bal hada oo ah xogayaha tacliinta fawzi xaji yusuf sore xogayaha arimaha tacliinta oo ino yar guud warama xaaladda guud ee Soomaaliland السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان دادوينها شرفت له مدحدة وعد هير غران يو هير يوروب يو هير يو كيبا دادوينها شرفت له هل كان يسوقي مي دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشرحة مدحوينك هيجينكا xisbiga wucud oo safar ku gaala bixinayay Yurub iyo North America Cabdirashiid Xasan Mataan waxa kale oo inoo halkan ku soo dhaweeyneyna oo bariyahan bayna la joogay mayor xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdi Xasiis Maxamed Haashi oo isaguna bariyahan bayna la joogay isaguna waxaan leenahay soo dhawow aan hadal badan uma kicin waxa kale oo aan halkan mahad weyn uga soo jeedinaya aan dadkii soo abaabulay xafladan madaxdi soo abaabushay aan madaxdi soo dhaweysay aan maxaa ku dhahay madax musharax Cabdirashiid iyo dadkii badnaa soo dhaweeyay Cabdi Xasiis labadaba waan soo dhaweynaya aan waxaan imika aan u gudbaya waxa weeyaan waqtiga oo inagu koobana ogeed inaan soo dhaweeyo inaan ku soo dhawaado madaxda quruxda badan xisbiga wucud waxa weeyaan xisbi mucaarad ah waa xisbi toosina waa xisbi maalinba maalinta ka dambeysa ay ku soo kordhayaan taageerayaashiisu ay ku soo kordhayaan dhinac walba ma doonayno waxyaabo badan oo laga sheegay xisbiga oo inaan maxaa ku dhahay madashii iyo maxaa ku dhahay mucaaradadan badan laynagu tilmaamaya ama beeleedkii meesha kuma jirto waxaynu yibinaynaa waxa weeyaan policy-geena waxa weey cadaalad iyo daryeel cadaalad iyo daryeel ayuunbaa dhici inbaa dhici kara Soomaaliland marka aniga oo hadalkayga sii badinaynin waxaan jecelahay intiina ku jirtay waxa weeyaan waddankeena weyn wada jecelahay in leadership cusub oo dhiig cusub geliya uu soo baxo weyn wada jecelahay in maxaan ku dhahay waddankeenu hore u maro wadamada caalamka kala mid noqdo waynu rajaynaynaa insha Allah way rimoobi doonta hadal badan ma kicin waxaan baan intaas soo dhaweynta waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh taaliinta fursi achieves sorry waxaan hadda doonayaa inaan yara yeero gudoomiyaha xisbigay ucid ee laanta UK maxamed jaamac koodbuur oo isaguna soo dhaweyn doona madaxda sharafta leh inoo tahay والصلاه والسلام على رسول الله الكريم ان دمانتين مرتده شرفت لك سوقي بكشي حفلتنا هاد بان سلاميه
aad baan soo dhaweynayaa. Waxaan halkan sharaf inoo ah inaan ku soo dhaweyno musharax ku xigeenkii xisbiga Ucid Cabdirashiid Xasan Mataan iyo ku xigeenkii maayarka Arkaysa Cabdicasiis Cagaweyne. Marka dhammaantiin aad baad u mahadsantiin saad nooga soo ajiibteen xafladan inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaan inoo rajaynayaa inay si wanaagsan inoogu dhammaato insha allah. maxamed jaamac waad mahadsan tahay warkaa yaree kooban ee aad ino soo koobtay. bal hadda waxaynu ku dayi doonaa haddii la yidhaaho xagga garabka haweenka waxaanu yeeli doonaa aamina ismaaciil cubil oo ah xogeyaha guddoomiyaha qaaradda yurub ee garabka haweenka. dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin marti sharafta leh ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan ee sida wanaagsan loo soo qaabilay. waxaan halkan aad uga hambalyaynayaa cabdirashiid xasan cali mataan iyo cabdicasiis cagaweyne oo inoogu marti ah casha sharaftan ay habluhu bixiyeen. aad iyo aad baa u mahadsantihiin iyo dhammaan martida iyo marwooyinka yimiba waa mahadsantihiin. aad bay u mahadsantahay aamin waqtiga yare kooban ee ay inoo soo dhaweynta u fidisay madaxda. haddii aan ka gudbo waxaan jeclahay aad waayo waqti badan ma haysano inaynu soo gaagaabino sidaa soo kale. de waxaynu caawa halkan u fadhinaa dee mucaaradad maaha waa soo dhaweyn madaxdeeda ay soo dhaweynaynaw iyo dee warbixin guud ayna siiyaan iyaga waynu dambaysiisan doonaa insha allahu. waxaan u yeeli doonaa xogayaha siyaasadda ee xisbiga Ucid Abubakar. alaykum waraxmatullaahi wabarakaat. aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee quruxda badan eed xafladan uga soo qayb gasheen eed ku soo dhaweynayno dhammaanteen madaxdeena ka timid maxay ahayd dalkii iyo Mareykankaba musharaxa ku-xigeenka madaxweynaha Ucid Cabdirashiid Xasan Mataan iyo Cabdicasiis Cagaweyne oo ah maayor ku-xigeenka magaalada Hargeysa. hadal badan soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal aanaa haray looma hadlo, laakiinse waxaan doonayaa in yar Cabdirashiid waxa weeye dhiigga cusub ee xisbiga Ucid la geliyey waa dhiigga ka duwan ma xisbiyada maanta Soomaaliland ka jira. marka la eego waa da'yarta firfircoon ee ka dambeysay waqtigii aynu calanka qaadanay ee doonaya inay taariikh cusub ummadda reer Soomaaliland iyo barbaarta iyo dhallinyarada reer Soomaaliland ba ay u sameeyaan isaga iyo Jamaal Cali Xuseen. waxaad aragtaan in xisbiga Ucid uu yahay dhalin aan daaweynayn. waxaanu doonaynaa inaanu haddii baydankeeda leeyahay dalkan wax badan ka bedelo oo da'yarta in badan lagaga taagayay madaxa ee dadka 80 jirka iyo dhowr iyo 90 jirku dhakada wali nagaga fadhiyaan waar inaanu aanu noo barnay annagana waa waqtiga iyaga sida qolada naga dambeysa jirka naga dambeeyana iyaguna waqtigooda u helaan. taa waxaan kaga baxayaa taa musharaxa ku-xigeenka Cabdirashiid. waxaan u galayaa Cabdicasiis. Cabdicasiis waxa weeye jihaadkii ururada raggii dib u xoreeyay Ucid buu ka mid yahay. waa saanadii iyo hubkii aanu ku dagaal galnay xisbi walba markii urur walba markuu tartamayay meeqaanka iyo miisaanka ragga soo xulaa ay yihiin ayuu ku soo baxay. Ucid 10 sano dambe shaabadan ugu dhufatayna waxa raggaas qiimaha leh aynu soo xulanay weeye. marka hadal badan odhan maayo walaalayaal soo dhawaada, halkan ku soo dhawaada, London ku soo dhawaada, waxa idin soo dhaweynaya barbaartii reer London ee Ucid iyo haddii beedankeeda leeyahay asxaabteedii kale la socotaba. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waa mahadsan yahay Abubakar xagayaha siyaasadda xisbiga Ucid. waxa aan soo dhaweynayaa wakiilka cusub ee xisbiga Ucid ee qaaradda Yurub iyo kuwa shuucigaaba soma socialistka marka socialistka ana isaga inooga warrami doona iyo qaaradda Yuruba soo dhawo Saciid. Allaah rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam. marti sharafta madaxda xisbiga heer qaran iyo heer laameedba leh dadweynaha sharafta leh ee halkan maanta martida inoogu ah garabka haweenka ee
لانتا اعيد يوكا وحدي كسلام يا سلانتا اسلام كا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. رنتي وحفر حد ان لا سوكو بكرين مانتا انو انو هل كان كسو دوينو مشرحين حسبك مدن عبد الرشيد حسن متان يما يركو حجين كينا عاصمة عبد العزيز محمد حاشي شرماركة شرماركة ما أرك تاني ذيكو ما يدنا أنا أرك واتولا آدي آدو قروح بدن هلك وكسو شيء ذو عبد العزيز أوجي وانسو أركي تذكي هو ردت كا إما كمان تشوجو كدا دايراين حباشان سو أركي رونهانتي وحي سوشرتا ويران إلا ما توالي فيت إلا هاي ونحرستو ودقان آدي آدو قروح بدن ودقان رق بدن وقروح بدن وعبد العزيز وكا مدينة إنوغا صبحي فرنتي وحن إساقنا آدي آدو سو دويني مشرحين هاول أدك سو قلي طريق دير إنو سو مري سو مري كندية مريكان إلا ما لبية طبان كون أو ميل ودو في حسبي قاودي صوت سلامه مانتن هل كان نلا تشوغا ادي ادبا نستغنى وسو دوينيا وانا كوهم بلين مدانا مشرح وحينو سو جبا جبينينا سعدال كي سغنا مدانا عبد العزيز كويمي مانتا وحشرف في نوها هادين حسبي غنا هاي إنو نقوني بولدي ودن بيسي إيه سو ختميسي وايو صوته تهي عبد العزيز وأعيد ما أنت وحني يجنا وهم بليان يا حبناها قلها الدجانك إيه سومالي لان رنتي يا كسب بحس بجوعد يحس بيا ذا كلامه سد في عني الدولة دولة شقيان ويوح لوبا هاي هاي حبك حس بيا ذا إنا أما اللورد سي وحويان إن نينكو مركه رحس بك صباحه مركه دمنا قرن كوشقيه ما أنت عبد العزيز كرسي أو كفر ليا وحوي وكرسي قرن تانا وين نوكسونانو إن كل كو هرجيس تشوغو هذه شير قرض الدولة ده هو سي وحن فيليا إن فايلال دادير تتكو كيو لا صغلان لكن وحن كحما إن قرب تشوغي أي كبد دارين بهرجيسا إن يجنا أي هل كان فايل الأولى سو قالينو أي مودين بينو عبد العزيز دولة دي هرسير جيسا فرنيو عبد العزيز هل كان بوقش أيو كويمي مركا وحويان قوضة قربة شوكتا وحان لا يهي وحويمي هل كان إنو خبرات كاقاتو أو إيكتو سيد الدولة دا هوسي هل كان يوشقيان ما انتنا وو أركي ما داما وو أركي وحن فيلايا خبرت دي فرا بدنيدة وكسو قاتي ان ميلها كلا تشاتشات كا انو كنت بقي دونو برد ويد وحن كنت اقنى بوغشو دالكا تركيغا حسبيغا آكي بارتي بان عسومي وحيابها اي آد يا آد وقرد سيه وحوي حق الدولة ده هوس حق الدولة ده هوس وحي وقرد سيه وحوي يان سي نوشي اغين وحي ليه كون يشان بقول او الدولة ده هوس اي ليه كون يشان تا بقول لبن مويه انت كلاويس بحسا وحن كون بالنوغشة كي يستي سبحيان وحي كدقين دولة دي هوسة ان اي سيرفيس بروفايد غريان داتكي سيرفيس كا اي سمينيان محاكم دا فور اكسامبل الكتريك غوكالة وحي كسو ساران حشيشكا اي قبان دابتنا الكتريس دي بكا سمينيان دابتنا العق بكا سمينيان قلب فربضان بها دي شير دولة دا هوسة اليه انو اي قريها كردستان اما اي كردستان ودوينكا كوانا income generation by استعمالان وغريها إيا دارها إيا لغو نسا وقدرا سيقاتان and وحي نوبا هانا هي دولو دهي نهو سينا كغدا إيدان دولو دها هورو مري مانتا وحن فيلا يا تريب كيسي هالكا وونا ماذي كدامنا تركي قو نقون دونا إن أي خبرتكا قاتان وي دولو دهي نردستان دولو دها هو سي آن اي كود نسنانينون إن أي دولو ده دحي أي وحكي سوغان هذا الكويلة يرنير آذي مرلبات aad iyo aad baan soo dhaweynayaa in madaxda maanta inala joogta waxaanan dilayahay
كسي محيهتي ما دام دي اتريب ايدين لماتي سعدال كيني وحان كولاي مدن عبد عسيس سيدا يوم مع السلامة وحياد هلكن كاركتينا إن شاء الله وين أتكون دبقضو أتكون دبقضو الدولة دي هو سهر جيسا دي لهايدو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عمر وكيل قارة يورو أدمو مهتسين يهي وحا عندونا يا إنا رج يوم بابيس ودبق قلاه وشي بشي رج يوم بابيس كي يشي وحا عندونا يا إنا يعرفوا سيا عديد قرب كهوين كي وعد فرفعون وفرف وحوق بادن ولي بقى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرحبا هورا هلكان waxaan ka salaamayaa dhamaan madaxda sharafta leh taageerayaasha uud Soomaaliland ka meesha isugu yimiday dhamaantiin salaam aleekum warahmatullahi wabarakaat ugu horeyn waxaan salaamayaa mayor ku xigaha Cabdirashiid iyo Cabdirashiid aan salaamayaa musharax madaxweyne ku xigeenka iyo مايا كحيجينك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مايا كحيجها هم بليجاران عمرنا يا هلكن وحقبت كيس يوكا في فرعون ده سومالن مركو سو بحيبانك قاعد وفر فرعون بها قولها ديجانك. Welcome to London. هرنا والويري سو دو. مشرح مدحينا كحجانك عبد الرشيد سنوان صور دوينا يا موان صور دوينا يا دمان تود وح كلامه هذا البطن وما صاكعين صور دوادن لين هاي دمان هبلي هي هلكن سوء بابلي يا إنما ده إنه السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته تله وحندوني أنا ويا رأ فردوس عجاء قدومي هقرب كهوين كأيو كي ما نمد مسلمين تمشي نسكوك تميدو حنقول سلام يا سلام تي سلام كا مر واحد مر قهري يكون هالنقي يا سيد الشرف تلي أنا نقول سؤال شيبتين عطس جاي قانو نقول عطسانين أنا لسه دويسين مذا حدا يذا قرن كا مذا حدا إيه مكية مذا حدا صاص عند عبد عسيس مكوا بيس قوا مذا حدا قرن كا يا مذا حدا قرن كا صاص عطها مر قهري سوا حنا لكن كسلام يا مشرحة مدحوين وكحجين كا عبد الرشيد حسن عبد الرشيد أحمد عبدي يا عبد عسيس عقويني وحلاي يسور لواذا ودد كيني إن بدن بانو يسوريني إن بدن بانو يسادالين نصيب قدعا ونقسمي وحلاي يسور لواذا ومتر رسو مالان وقعما يسهي سطا هاو بدنا دان تاقريا شعود لكن دمان ومتر رسو مالان بيني قلص وقايب كشي وقت قانون ويرى صدق عشان نقوق هذا تينا نسأب بالنو هواين كجرب كوعد وآدو دعالي ما شاء الله ورد ليرس كتبان هروسه وده شقين ترتي ده وحن مو ملاين يا مركل رضا وحصاق بتون سجرب كله سقوق بصن سشرف لمركستا تاسا ناس ورجل يسي إنه ندق دق أنا قوق بصنا وح أنت بدل يدك ويديان وهرح حسب ومنجلين وجمان ترين واي إمك حسب قوي محكو جي فردوس الحلي ما سياسة بالوضعي إن كستان صحدة سياسة كوب الصباحي وأنا سياسة تقول لنا قنن هذا نقفك بالعادن كوحباك يا أمر كستكود الرجلية ما كان أرك حس بقى أقعد هنا كم لحم وغدان دل ير عادو في فرعون يقدومي هي إنت نرفيس على ورابه ما كان تاريخ لي سبتي وقولنا قنن فيصل وانن سويل دل يرعى وانن صب أو سياسي هذا نمركز تعبادة دب كوجن قنية ما تسياسة إسقى أو هرجم كتيرة ومدي سقى أرانية إلهي حسوستا أو صامع أو صاص العضة فيصل بالله يا تيو وجودا بسمركو وفيصل الله الجل يوحن حسوستا خد بدي سو بارا مكث شديدي مع الخميس يا هيد أنا جه هو يدي بود داوني لي مركز فيصل وحيري ودك الرد بارا ما وحن شجع يا وكل دردار ما يبيد نبضة يوه خميس برينا توسنتين مركي دارشدي اللي جنب دي بتروح يا محاها لينك يتشندوا هلاي ويا ومدي بدي صام بودر يا صلاه مركا عمو واحد امسنا هاي مرنا يلونا فيصل لقى بغنين تاسي وحكو يقول حكتا مر لبعض انا او كان حركي لبقى قويهن او دنيا راه او حاشدو اي عد هاي او ادوينه وصوتي شابيي
الله شجع الدوين هاي نكشقين كريان سومال لأنه وحنو أركا نكشقين كرجانا إن شاء الله وانو نسود ويننا دليل كلا وحن لنا هاي هبلها شرف طلع دليل ترال عندهم إن نقصو دواتين نقصو بيرتين أنت أنا أقول دي بين سينا وحن شجع يا إني تاي سينا عيال تيجي وقول ختصر نمبرنا إنك حس في قول سودو سينا مدن يار يمر وين كشرف طله حفلة النجلا سوا قيب قلي آذي آذي يا دم هاد سنتين وحن هلكن كسر دوينينا مشرح مشرح حقيقينك عبد الرشيد حسن مطان إيه حل ديبان عبد العزيز عجويني أو من النوجي مز مريكا كم لما تبغى أفريقيا النوجي مادين آذي آذي يا دم سوا دوينينا وحن كلا هلكن آذي آذي قم هاد نقينا حبلها شرفت بدن امر ول بيس سو مر ول بيس سو خلقامه امر كان او يادنا سيف شرف له نوغي يمادا اادي اادي اديد كن امهسنتين وحن كلين هلكن اادي اادو غسلاميا غدوميه فيصل انجينير فيصل علي ورابه مستقبل كمدح وينها جمال علي حسين هذا البدن عاو او مسو تلغلين انت بدنك وحاتمي ولا شيء فردوس باتري وحن ادلين هي مر لبادي مر ثلاثه سو دغواده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جاهر أبي يوشي عليه سينا وين تاني نبرناك هيك حس بقوله. أذ بيوم هالسنة سينا. أذ وحكي له عن دون يا إنا أنت أنا المدح ده وجد بيني أنا كسرد ويه. هيها أباب الكا. أحس بقوله على قارض يروب محمد يوسف شعري. een waxa salaama ya dhamaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladan een aynu isugu nimi caawa ee lagu soo dhaweynayo maayir ku xigeenka Hargeysa Cabdi Axiis iyo musharaxa ku xige gudoomiye ku xige mushar ku xigeenka musharaxa madaxweynanimada ee xisbiga Wacud een ina Xasan Mataan waxaad moodayna magacyadiisa ay ka duuleen mar labaad waxaan apologize garanayaa Cabdi Rashiid een dhamaan ba gudida een xisbiga wuxuud oo si guudan u salaamayo gaar ahaan dadka martida uu ku nagu amaantay halkan isugu yimid een sidan hore soo sheegay waxaad moodaa inuu igu soo dadajiyay shaqada ee gudoomiyaha iga lahaashiinay in horta baasha ku horeeyay een mashaallah okay ana leed suudi waxaan meesha ka oran lahaa oo kaliya laba arimood een waxaan isugu nimid oo kaliya waxa weeyaan soo dhaweynta martida maanta inoo timid iyo kaliya inoo ku jirnaa abaabulka xisbiga daday ee leeyahay wuxuud ee wuxuud oo si kala hadal u dhigana xisbigii ugu daada way lix labada xisbi isaga iyo kulmiye marka leego waxaan salaan gaar ah u dareeyaa gudoomiyaha xisbiga Faisal Cali Waraabe oo aan leeyahay inuu yahay gudoomiyaha kaliya ee laba jeer xisbi qaran soo saaray oo aan hore u wadciin taariikhda Soomaaliland qofkii jecel iyo qofkii naciib waxaan isna halkan ka salaamayaa Jamaal Cali Xuseen aan musharax madaxweynaha madax xisbiga Wacud een oo ahnina adidayr aynu rajaynayno inuu inuu hormood inooga noqdo third generation ki Soomaaliland ee rumley inay soo saarno kiigo horeeyay ee Soomaaliland uu kacay waxa ay ahaayeen qoladii inoo keentay xornimada 1960 iyo qoladii halgankii bilowday ee dictatorkii dalka ka talin jiray ka tuuray waxa dheer mooda in dadku sugayaan generation ki saddexaad ee bedelaa waxaan aaminsanahay inay xisbiga u cudo een iyadoo dadku iska badan yihiin waqtiguna iska yar yahay waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aan doonayaa inaan halkan fariin ka gudbiyo dhibaatadii maalintii dhaweyd ka dhacday Hargeysa iyo Biyolaantii oo dadku aaminsan yihiin inay Biyolaantii dhacday balse aanay ahayn ay ahayd saameyntii cashuurtii lagu kordhiyay gawaadhida waaweyn oo aanay ka fiirsan dowladda kulmiye taasina ay keentay effectigeedii inay noqdaan in Biyolaantii iyo mudaharaadkii meesha ka dhacay waxaan markaa oran lahaa dadka meesha dhibaatada ka jirta national issue markay dadku necessity-ga ka doodayaan ay ka hadlayaan inay ka hadlayaan ay biyetahay inaanay dawladdu ku mashquulin ama madaxtooyada laga qaadin dalkeena nimca fadhida iyadoo biyelaani magaalada iyo caasimadda ka jirto taasina waa dhibaato kale meesha ku jirta waxaa leeyahay dadku inay waxa kaliya ay wax ku bedeli karaan tahay in xisbiga maanta talada haya oo aad moodo inuu dagaal la galay nidaamkii iyo sharciyada kala dambeynta haday tahay golihii baarlamaanka maxkamadii sare oo ka madax banaanay golihii markuu baabiyay dagaal la galay waxaad moodayay shicibkii inay saleeleen waxaan sidoo kale dadku ku balan qaadinaa ama u bishaarinaa dadnaa in dhucud inaan wax ka qaban doono
مرکی تیمادو وقتی که دیه فوت کیده نانو هدالکی گسوق خوبه مرلا بعد وحنا ما هنگا یاد کسی دشرف تلوگ سوقی بگلی وحنا فریم فرایم ایرکو حیان که مقاله ده هرگیسا و کلی شغل دو تهای و دوین که وح اینوی میبرد وی توله کمپین و حرسی هر کعی بولا لها وحنا وقبا نیا و دو وی ون اکسنت داد کو شرعی داد تو کوی شعیلی انتل کو لكن دبعت هذا كرتا حسب كقارن تلاطة ضرك هيا ما موجود إن تلاطة قلقاتان حسب كعود حبك ما يتلقين وحلا له حيل هذا المشرتو وحنوران كر الله ينين أفكار كلا الله يلي كرا أو لغو لح لغو جور لغو صمين كرا ملعق وحن تسالك سوق من كرا يا دتك ما تدجن UK أو كليا along وحنوران كرا سمال لان إذا ما تركوبين بقول كنا قف جاري إذا بنك كون الله ين مشرتو قفلو إسلامنا وحنوجنا هاي وحن ترس كلا يلا ينين قادر این شخص که بانک کانک کره‌ای هدیه داد کلا لحیلی رو کمیتی داد دلاره و حب بانک گودی بوشی کرده. How much interest بانک کلاس و دسر لعکتیس؟ اومه به نیل قاضی. تا هد کلی هدیه نیست گینو. دونش بانک سامی کنار رو کلا یاودون کلا بو سامی. و حنچرین تلو دگی و حالا اینا هی انشالله بین الله کریم سیدای مکو حس علاوه که به حدون تا نمان و حن لیه سلام علیکم و رحمت الله برکات مرلبات سلوا دبان لیه مرتضا من تشرف تلی نوگویی مهال کن و سلام تی نبندی. سلمیه لیا کدوم یک حقیق که UK مستر حسین میکه مروین یه مدنیال داد که شرف تله سید شرف تله عاو مرتضی نولس و نگلس و قایب کلای دمان تیم واردین مهاد نقیا و حکلان مهاد نقیا مرتضی عاوی نلچوکته عبدالرشید حسن متان و مشرح مذاحون یک حقیق که يوم ما يركعين كهرجيسة عبد عسيس أو سقنا مالنتي وجودن بيسيا أو شرف النجم مظنين عن صورة وينو هذا الكارت كله أنتي بنيد ولا دميجي وان دين ما هدنا قيار دمان تيمبا يجنا واحد له هاي صورة وهذا كله واحد بدن وكلنا وينو هرينا عشرة دينو كجرتو أذ بان دين سلام يا دمان تيم كلي وحكله أو إنك هروش يعني إن المعارض عاو هلكن وتشوفين عين السودوين مدحتوه ذي نون ده عين السودوين إنه يدي سوريسي يحق سوريسي وحي عينه هيان حسبيهان عدهان يارها معارض ملكوني اللي هذا هيو ده تهزيم لتقدونا عاو السودوين مدحت السودوين وحنا هذا الكويس كير الدارين ده كي في اليو كي بيكون دارين وحنا السودوين دونا ما يركبين كا عصبة مقالة ده هالبيسة الجمهورية السومال لان ودان عبد العزيز حقا وينه سولو عبد العزيز بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم وافقنا لما تحب وترضى مشرحة مدح وينك حقين كحسب قه أضياشة ما حقياشة سياسة ضيع حسبك دمان حقياشة قدومي ياشة وكيل الله هبلها قالك صحافة وحكم السلام يا سلام تسلم كالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام هل كان مركوه الرئيس وحنقوم هالنقيا إلهي سبحانه وتعالى إن كبعدي وحن أدو قفر حسننا هاي سودوين تقيمها هيا قاياها له إي نو سميين هبلها أما هبلها إيه نمضبا وضياشا نمان حسبك عدالة دي دريالك إي آن كمي ده هاي إي آن كصوب هاي إي آن قرب تاقني إي آن كتشرو إن انتا كبعدي وحن لاي يورتا إن وحن حسوستي مالنتي حسبك برارة ذاك بانك صومري عبد الرشيد مالنتي عبد الرشيد نويمي يو جمال علي حسين ومشرح مدحوينا هي حسبك يقع ايان وحن كو هذلا يافكها عشان يلا باتنكا مشرح حسبك مركاسا وحن عديين هنقريك كتشرو ان ان دونيين انا ما ماير كاما ماير كوحيقين كمين دقضو تين ارتي لاحي ويقلقي ان هل كان وحن نويمي وحن هل كانوا نمي وحن كانوا هل كانوا كسلامية مشرحة وحن كسلامية قدومية حسب عدالة دي دريالك مدنة فيصل علي حسين هي مشرحة كذا مدحوينها مدنة جمال علي حسين
waxaan leeyahay caawa labada gudoomiyahayaga iyo musharaxayaga waxa la yiraahdaa ilmo Cali Xuseen aniga iyo Cabdirashiidna waxaan la yiraahdaa Cabdicasiis iyo Cabdirashiid in waxaan leeyahay waxaan u nimi safar shaqaal kan u yimi wufti aan hoggaaminayay waxaan ka helay macluumaad rasmi ah mayorka Bristol waxa nasoo aan babixiyo nasoo diray golaha ee deegaanka caasimadda Hargeysa oo urkacayo mayorkayaga mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Aydiid oo isnaalka ka salaamayo iyo dhamaan golaha deegaankan kamid ahay 25 ka laga doortay caasimadda Hargeysa markii aanu nimi ee aanu la kulanay waxaanu la kulanay si hadana deputy mayor of city in London gabadha leeyda Victoria waxay aanu kala hadalay hadal fara badan iyo hawlo fara badan waxaanu kala hadalay afar qodob oo ay ka mid yihiin biyaha caafimaadka damdamiska iyo leedka waxaanu sameeyney inaanu ka wada hadalno ay abuuraan seed connection waxa la yiraahdo xidid mustaqbal oo fog inay maanta nasiyaan iyo inay barina nasiyaan iyo inay saadaba nasiyaan toona ma aha sanadkan ka soo socdo inay ku darsadaan waxaanu ka tagnay waxaanu la kulanay jahaliyada Cardiff waxaanu la kulanay madaxda Cardiff waxaanu la kulanay aqalka baarlamaan hoosaadka Cardiff waxaanu ka wada hadalay waxaanu la kulanay jaamacad ku taala Cardiff oo injineerka waxaanu kala hadalay in Hargeysa waa ogtiina waxay ku taalaa dhul aad u qurux badan oo buuraleya in lacag bilyan isku baxayso in ay jaamacadu soo saarto injineero khubara ah deeto dawladda hoosana la kaashato aqalka hoose ee baarlamaanka village-kana ay la kaashato saddexdaas oo kaashanay isla kaashadaan waxa laga soo saaray noqoto in Hargeysa sidii biyaha drainage system hoose oo biyaha gudaha ka soo baxaya la hoos mariyo iyo biyaha dibadda ee buurahaana laga celiyo in ay qoladan cilmigi iyo aqligi keenaan baarlamaankuna ku raacaan lacagtii deeto Yurub iyo Yuunku bixiyay bilyan iska ahay tiina way noo suurtooday alxamdulillaah waanu ka wada hadalay meel baan isla dhignay hal shir baa ka haray hadii ilaahay ila shirkaar waxa ku rajaynaynu maayirkaygu khubaro uu wato iyo duqa caasimada iyo ma doonaa halkan hadii ilaahay ila ka dhiftigi doonaan iyaga markaanu dhaafnay waxaanu la kulanay haddana Shafiil gabadha Lord Mayorka ah iyo nin executive-ka muhiimsan kamid 9 qof la doorto halka anaga 25 kan laga doorto mayor iyo maayir ku xigeenna ay yihiin iyo xogeeye guud oo dawladda dhexe ka socda iyaga 75 ba hadii jeer la doortaa ingiriiskan sidaan ugu nimi 9 qof ay executive-a anagana waxa ah 4 gudoomiye iyo xogeeyaha iyo maayirka iyo maayir ku xigeenka nimba markaa isaguna kale oo cala la yiraahdo Pakistaniya iyo gabadha Lord Mayorka ayadana waanu kala hadalay hawlo ay kow ka yihiin biyuhu baan kala hadalay mashaariic fara badan kolay waxa dib baan u dhiganayaa telefishinka weeyaan warbiximaha oo ka sii hor dhicimaayo in waxay ka mid tahay adigu wax qabadkaan kala hadalay iyagana iyadana waa guul loo soo hoyatay iyo xiriir waanan ku macsuuneyn Hargeysa ma doonaan waxaanu Shafiil u tagnay aanu Cardiff u tagnay aanu Bristol u nimi aanu London kala hadalay waa baahiyaha caasimada Hargeysa ay u baahan tahay oo lagu koobayn Hargeysa ee Hargeysa iyo Barbara iyo Burco iyo Laascaanood iyo Ceeri Gaabo iyo Seelac iyo Awdalba aanu ku rajaynaynaa hadii ilaahay ilaahay in mid kaste aanu mid ku xidno aynoona suurtooday in mid kaste mid aanu la mataanayno waxa aanan isna ilaabayn mayorka Lord Mayor Cabdullaahi oo isna ah Mayor of Sadak isla aanu la kulanay hawlo fara badan aanu kala wada hadalay isna way noo suurtoobi doontaa hadii ilaahay ilaahay waxaanu ka wada hadalay waxaanu albaabada u qaraacaynaa shan muddo shanta sanadood aanu gaano joogno haday dhaafto in kuwa naga dambeeya sid kanaan waasna ay helaan hadii ilaahay ilaahay waan ku rajaynaynaa inaan heli doono inkastoo hadaan kaftamo deemala dastuurka waxa ku qoran 10 sanadood ba marin xisbiyada la furo golaha deegaanadana waxa ka imaadaan xisbiyada mala sanad uu naga tagayo 9 sanadood noo hareer oo marka de golaha deegaanka la dooranayaa ay noqotoon markii xisbiyadu soo kala harayaan waxaan ku rajaynaynaa inaan caasimada Hargeysa ka dhigi doono sida kuwa caalamka hadii jeer qurbajoog markii Hargeysa imaadaan waxay dhaadaan maxaa la mid loo hagaajin waayay maxaa leedhka loo hagaajin waayay annaguna waxaan ognahay sidaanu inta ku keenay sidaanu inta ku hayno waxaa leeyahay halkan dareg baa dhisay wixii ragu kaco rabina aqbalo way rimoobaan halkan horta kuwa dhisaya waa anaga Ilaahay kisoo idina waxaanu idin leenahay albaabada noo garaaca oo waxa soo maayay raismaanna noqono maayir quraataan u tigini
iyo gabad baarlamaanka iyo nin kale oo baarlamaanka power full ah oo noo isaga magaciisa halka ka sheegeen dadto waxa ka shaqeeyay waxa soo dhan dad jahiliyada oo uu horeeyay case ambassador case Cabdullaah oo ay qaar kamid ah oo halka fadhiyaan Xuseen Ibraahim askar ba kamid aha rag ka shaqeeyay dadka reer Soomaaliland halkan jooga ayaa xidid la sameeyay kuwaan uu nimu wala si dhaafi qaar kale aanu la sii wada kulanay waxaan idin leeyahay albaabada waa ogeydeen oo iyadoo walaaladeena dawladda Soomaaliya oo iyagana ilaahay iyagana wax si aanaga noo siyaada aleenay tuulo yaro dhowr jeer hore waa sheegay la dhanaagtiida ayaa laba ambalaas maalin ku caawisay in ambalaas maaha fire brigade kanin dimdimisiida afar qof oo jaaliyadooda ka shaqeeyo deeto waxay u tageen in laga baxay baaladan bay ogaadeen soo codsaday ilaahdeen oo codsadeen way imaadeen waa la sii idinku tiina iyo tadalkiina bayna u shaqeeyaan oo albaabada noo garaacdan oo idinku ah halkaana soo dhisataan halkaana isku deedaan wax u qabataan siyaasada soo gashaan dilkiina soo aamintaan waxa la igu yiri imka dhowr jeer baa la igu ka hadlo ka hadlimaayo baa waxa la igu yiri Tanzania iyo meelahan Afrikadan bari iyo soo ka ayaa dadkeedu ku fikiraan inay guriyo ka dhistaan ay guriyo ka ibsidaan ay wax ka qabsadaan wadankiini wax ka dhista ka halka ka dhisataan waa kuwa la dhikiibsateen la dhambaaba leedina sharci diisay lacage kuwa hadda sharci inay dhimisiin waxaan idin leeyahay sida siyaasadda u soo gasheen hablaha marna waxaanan ilaabeyn hablahan ugu nimo qurbaha run ahaanti waa hablo shaqeysanaya hablo ragooda garab taagan hablaha dana siyaasadda ku jira alxamdulillaah ragaan ugu nimina waa sidaas leeg rag siyaasadda ku jira shaqeysanaya dalkina uu shaqeynayo waxaan idin leeyahay mar walba ayaa laga tagin Soomaalilandnimada sida uu Suciid sheegay waan ka soo baxnaa xusbi 25 xubnood baan nagu la deegaanka caasimadda Hargeysa xusbiye kale ka aanu ka soo baxnay kitaab baan gacanta saarnay waxaan u dhaarnay dalka iyo dadka iyo diinta baan aanu daacadnay iyaga halka ma ka salaamaya sida uu sheegay Suciid wiil halkana ma la feelashibay waxa la yeesiido feelal ciidina feel bay ma weydiiday waa soo dhaweyn iyo kalgacal dadku ay noo qabaan in waxa kale oo leeyahay sida in soo dhaweynta aad noo wada soo wada dhaweeyseen aad baa ugu wada mahadsantiin anagana waxaan naga filaysan markaan halkan ka tagnaan halkii ku noqono inaan wax farabadan si hagaajin doono laakiin waxa la yiriin kasto ninkeesi yar rag geedadiig yahay hadaan garab kala la qaban gurigoodi maayo hadaydaan garab istaagin waxba qaban karmayno laakiin waxaan ku jawayni inaan garab istaagi doontaan hadii la hayda waxa ku soo gunaanadaya waa ku mahadsantii soo dhaweynta iyo si sabootiskaaba iyadoo socodkaygii uu soo gabagabey yahay waxaanan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahayna soo dhawow musharaxa madaxweyne ku xigeenka mudane Cabdirashiid wa salaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu halu yeeri doonaa musharaxa musharax ku xigeenka madaxtooyada Soomaaliland ee xisbiga Ucud marka ka dib aynu ku heesaa ku raaxaysan doonaa hadii la yiraahdo Ma bene tu
marka ugu horeysa ilaahay baa mahadle marka xiga waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida kalgacantooyada leh sida karaamada leh sida sharafka leh ee aad noo soo dhaweyseen aniga iyo mayor ku-xigeenka magaalada hargeysa ee caasimadda soomaaliland waxaan iyadana si gaara uga mahadnaqayaa soo dhaweyntii madaarka aad igu qaabisheen haddaad tihiin taageerayaasha xisbiga wacid inta soo abaabushay iyo inta ku taageertay iyo inta ka soo qayb gashay ee waqtigoodii qaaliga ahaa u soo horayba waxaan leeahay waad mahadsantihiin safar dheer baan anigu soo maray waxaan soo maray north america maraykanka dad badan baan kusoo qaabilay waxaan soo maray canada wuxuu ahaa safarkaygu safar xog urursi ah oo u badan inaan soo arko soona ururiyo aaraahdooda iyo aragtidooda isbeddelka ay rabaan shacabka somaliland waayo shacabka somaliland markaan leenahay inta dabadda joogta iyo inta gudaha joogta labadaba inaan eegno weeye dad badan baa dadka dabadda kaga maqan intaa maqani waa hanti dalka ka maqan waxay la maqan yihiin aqoontooda waxay la maqan yihiin hantida ay hayaan cilmigooda caqligooda iyo cududoodaba tala badan bay dalka ku leeyihiin dhaqaalahoodu waa dhaqaalaha dalku ku socdo masaariifta iyagaa bixiya in badani marka in la tixgeliyo oo lala tashado waa lagama maarmaan waana xoogga waxbedelka waxbedela marka isbedelima loo baahan yahay marka dee waxaa iga horreeya hadalka halkan meeyarkii meeyarku imika wuxuu ku jiraa executive teamka waa qolada howlfulinta ku jirta isagu intii shaqo ayuu ka hadlayay anigu waa lagama maarmaan inaan ka hadlo waxoogaa kulankii dadkan la soo yeeshay marxaladda aynu marayno iyo isbeddelka aynu hegsanayno waxaan rabaa inaan xoogaa xuso in xisbiga maanta talada hayaa uu ahaa xisbigii ugu baaqay shacabka somaliland inuu keenayo isbeddel sida shacabka somaliland ay uga go'an tahay gooni isutaagu ayaan aaminsanahay ama xisbiga cadaaladda iyo daryeelku aaminsan yahay inay uga go'an tahay inuu dalka somaliland wax noqdo sida loogu ooman yahay isbeddel ayay ka muuqanaysaa saluugga laga arkayo maanta talada dalka waayo shacabku waxay rabeen isbeddel isbeddelkii loogu baaqayna weli ma dhicin waxa aan la kulmayay shacab fara badan oo sheegayay niyajabka ay ka qabaan isbeddelkii ay sugayeen ee aan weli suurtagelin waxaan hawl badan ku bixiyey iyo waqti badan inaan la kulmo shacabka reer awdal oo ay noqotay markii ugu horreysay taariikhda 23-ka sano ee somaliland jirtay inay soo baxaan state la yidhaah awdal state oo ay sabab u tahay saluugga ay ka qaadeen hannaanka maamul ee maanta dalka ka jira aad baan ugu faraxsanahay inaan in badan isu qancinay ama aan u sheegay talada somaliland inaanay ahayn talada maanta kulmiye dalka ku maamulo ee dhanka ka raran waxaa ku qanciyey saluugga ay ka qabaan sixitaankiisa inay sabab u tahay waxyaabaha oo xisbiga cadaaladda iyo daryeelku u rabo inuu dalkan ka bedelo waxaan ku adkaynayaa oon leeyahay shacabka somaliland meelay joogaanba waxa u ooman tihiin waa isbeddel waanu idinla qaadanay waxaa la marayaa 23 sano dalku intuu jiray waa xilligii isbeddel iman lahaa waa xilligii dalkani wax noqon lahaa uma baahnin waqti badan oo sii luma waxaynu gaadhnay waqtigii aynu u gudbi lahayn in dalkan uu ka dhasho nidaam saldhiga oo ku shaqeeya sharci lagu talageli karo hantida dalka dabadda kaga maqan waxay gudaha ku soo gelaysaa ama maalgashi caalamiya ku imanaya marka ay inoo shaqeeyaan nidaamka sharciga ah heli mayno taageero badan iyo in laynagu soo hirto inta saxaafadeennu aanay xorahayn heli mayno dad inagu taageera dowladnimada iyo aqoonsigaan raadinayno inta xuquuqda shaqsigu
ay dhiman tahay dalkeenu wuxuu u baahan yahay waqtiga inuu gaarnay in laga koro qof jacaylaysi oo loo koro qaranimo halkeenu saddex sano ka hor halkeenu maraynay waxay ahayd meel wanaagsan oo ay talada ka sii qaadi karaan kulmiya laakiin waxaynu dib ugu noqonay meel aynaan filayn kalsooni darro ismaamul la'aan sharcigii oo laga tallaabsanayo cashuur qayr caadi oo dadkii dhabarka lagaga jabinayo oo ay jawaabteedii noqotay taa darkeysa insha allah tole iyo darhaad intii ka horreysay mudaharaadku wuxuu ka dhacayay ma aha keliya qiimaha kor u kacay maxaa kiciyay in la isweydiiye wey cashuurtii bay xukuumaddu tiraa waa waxaanu kordhinay miisaaniyaddii dalka miisaaniyadda dalka ee la kordhinayo ma laha dhaqaalo badan oo inoo soo kordhay oo lala kordhinayo waa culays shacabka ku biiraya oo ascaarta kor usii kicinaya jawaabteedii waa taa in kaliftay in ay booyadihii oo ahaa kuwa ugu tamarta daran leh ee biyaha dhaamiya waan awood badan lahayn inay bixin kari waayaan cashuurtii oo ay qiimihii iyaguna laba jibaaraan oo dadkun biyuhu ku qaaligaroobaan waxaan lagama maarmaan ah inaan waxoogaa idhaahdo hadday noqoto sharciyada dalku maanta halka ay marayso oo aynu ka soo qaadan karno in maanta uu xidhan yahay weli joornaalkii hubaal inay saxaafaddii dalka telefishinkii qaranku uu noqdo telefishin ay idaacadda dowladda oo kaliya ka hadasho ama xisbiga talada haya oo quriya uuna u yeesho access ciddii kale ee xisbi qaran ahaydna loo diido inay ka mid tahay waxyaabihii aynu rabnay inaynu ka korro ma jecli inaan caawa oo soo dhoweyn aad u samaynayseen meyerka aan halkan wax badan ka sheego telefishinka waxaynala joogaa qoladii saxaafadda hadday rabaan iyaga waraysi gaara waa siin doonaa insha allah laakiin waxaan leeyahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelku wuxuu diyaar garoobay in dalkan isbeddel rasmiya ka dhaco wuxuuna ugu diyaar garoobay tiim cusub inay soo galaan saaxadda siyaasadda tiimka cusub waxaa hogaamin doona Jamaal Cali Xuseen ammaanta iyo aragtida waxaan siinayaa injineer Faisal Cali Waraabe waa nin ka gartay inay u baahan tahay isbeddelka la raadinayaa in dad cusub ay soo galaan talada dalka waa talada hirgelisay in dhalinyaro badan ay ku soo hirtaan tartankii deegaanka waxaanu aaminsannahay haddii Ilaahay yiraa inay isbeddel rasmiya keeni doonaan tiimkaasi iyo tiimka ay diran doonaan waxaan si jecelahay in aan isbeddel ku imanaynin iyadoo aan la maalgelin maalgelintu maaha lacag keliya waxaanu u baahannahay haddaynu isbeddel doonayno inaynu juhdi badan gelino waqti gelino dad gelino tamar kalena gelino waayo maxay idhahdaan gaaladu nothing is for free wax bilaashi ma jiro wixii aad gashato ayuun bedelaysaa isbeddelka aynu rabno waxaa lagama maarmaan ah inaynu tamarteedaana gelino hadal badan halkan ka sii wadi maayo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynihii noo yimi intii taageerayaasha ahaa maahe inta kale aad soo casinteen waxaan isagu mahadnaqayaa meyer ku-xigeenka Hargeysa waxaan leeyahay waa la dhow yahay ayaan la dheeliyin isbeddelkii Somaliland uu soo uraya waana la gaari doonaa talada dalka maanta haddii aad salugsan tihiin yaynaan salugin Somaliland aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin insha allahu tacaala wixii adday su-aalo u baahdaan waan furayaa dhammaantiin wax la sansargarayaanu jirin ciddii rabta inay su-aali weydiiso ama barnaamijka xisbiga ku saabsan ama ku saabsan safarkayga ama ku saabsan dalkii waan soo dhoweynayaa waanan idinka jawaabi haddii aan la yidhaaho wasalaamu calaykum Nuura Ciise Cismaan oo halkan horteeda taagan baan u yara dhiibay horta بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دمانتين وين مهسنتين سيده شرفت الله ادو كسو قيب غشين حفلتي انو غتلا غنلي انو كسو دوينو
إن ماير كحجان عاصمة هرجيسة عبد العزيز إن محمد حاشي عجوينة يوم مشرح محمد حوينة كحجان عبد الرشيد علي حسن مطان ولبوا لبوا ودنا كل فوق نوجي يمد منا وكل يعني سكوا ضمن دونا نشعل ينوسي هاد دونا عبد الرشيد نين كان محمد ماير كحجان كنا ويمد شقة دي س وقبصن دونا وشقة بدن عادوا سو قبته ملا بدن عنو تلفزيون كده وناي محمد كرا إن يونيفرسيتي في شقة بدن مدار كوسو قبته وماير كي وجود هذا يرى وما ما يركي محنكورا إن تاتورن سعودي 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 إملول بمحنكورا سوام مرة إلا سوام دلية دولة إنجليز كا سدي دول سوام اللان وحلوقو قبل لها ما يركا شقدي سعد وقب صدي وحن إلهي كبرية دولة سوام اللان إمش جوكتين شقدا وقب صدي وساقب تين كا ما أنت ما يركو حجان كا إني كداير إني كو أي كو حشمان دونا من رجينا يا وأني ير أوف فرعون وحنك سلام يا دمان دتك كسو قيب قلي شرفت له رجل دمر بلة دمان هواك هرير عود وسلامتهن من إن ماذا يلا هرير عود وسلاميهن واحد سلام أدرى يا مشارة حمد حوينها حسب قعود شمال علي حسين قدوميها حسب قعود فيصل علي حسين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا كل شخص تبي دون هدية ليلا أولي دقمت كأن هالكري نوفر ديا الحق نوح عسكر عيديد عتية مصرح مدحوين كويك كسي بلادم بو ينوغا ورمي وح والبا أنا قواني يركو دارو وقتي قي دولدي هي هوري اي لصوم الرأي رسبتالة تيبية دو حالة دي جتري مرايدة كوين ايساء يغو قل فوفا صبحي مركا يسو توسان سيا يو عضايدا مرايد مركا دادك وحوغا خير وين ايساء مقران ايساء واحد مدحس بيان كل ميين ودادك مرايدة هرنيغي وأنا نكحنا هنتي دتك دبعتوين كمان تدعي لما وين مغلينا هذا الكيج سيب بدين معي وده هراء بالله يدوا انتي هراء دب يا هراء لوشة لكن ما تسلم انتي دتك سوق يبقى له حسب يا مرس شرفك يا انتي نورن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حفلة بلانا سوق بقابيان تاجر ياشا حسب معارض كعود يا قلبات كلنا وسوق جرا رجع يطون ربع يولي بحبنا والركاسي وهاي كتيرة يولي بس راكيش يسا أيا وحلو قب تي قلبات كلنا حافظ الصوت هول حفلة داس ولا جوس تقولتين أيه مشرحة مدح من الكوحجين كحسب جوعد عبد الرشيد حسن مطان يولي بقى ما الكوحجين كم هذا هرجيسا عبد العزيز عاجو وينه تتكلم كهالله يا دمان تود وهاي كده واتير وشيء جن حسب جوعد oo yahay xisbiga dhalinyarada daryeelka iyo cadaaladda uu noqon doono xisbiga bedel doona xisbiga talada haya hadda uu horsoodi doona in jiil cusub oo ay qabsadaan Soomaaliland oo ay yihiin xisbiga kaliya hadda aad moodo inay si weyn uga shaqeynayaan laba jeerna uu soo saaray gudoomiyaha ururkaasi Faisal Cali Waraabe waxaa halka laga amaanay musharaxa madaxweynaha Jamal Cali Xuseen oo la sheegay inuu aqoon yahana oo isagu wadanka gaarsiin kara meel sare hadaba magaca xafladu dhamaatay ayaa waxa noo suurta gashay inaan su'aalo kooban weydino madaxweyne ku xigeenka musharaxa madaxweyne ku xigeenimo Cabdirashid Xasan Mataan waa xaflada isaga loo qabtay isaga maal ku xigeenka musharaxa madaxweynaha Cabdirashid Xasan Mataan xafladan caawa ay soo qaban qaabiyeen taageerayaasha iyo waliba xubnaha xisbiga Wucud ee magaalada London sidaad u aragtaa maxaad si wadanka dad ku socoto maxaad kala timid North America iyo qoyska America ku sugnayd maxay sa tahay rajada xisbiga Wucud maadaama doorasho ay soo dhawayeen oo muddo sanad wax yar ka badan ay ka hadhay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waad maasan tahay su'aashaadi weydiisayna waan ka jawaabayaa si farxad leh baan uga jawaabayaa. Marka hore waxaan ka mahadcelinayaa soo dhawayntii quruxda badnayd ee ay sameeyeen taageerayaasha xisbiga Wucud ee wadanka UK gaar ahaan magaalada London. Safarkaygu wuxuu ahaa safar aan xogaalnimo ugu warsanayay iyo wada tashi aan la sameynayay taageerayaasha xisbiga iyo guud ahaan shacabka Soomaaliland ee ku dhaqan North America iyo UK. Waxay iga soo baxay talooyin badan oo aan urursanayay sida ay u arkaan isbeddelka la rabo siduu noqon doono, waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa mala rag waa biro, taladu kaliya nagama go'do. Dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisiba shacabka Soomaaliland inta degan in wax la weydiiyo, aarah laga urursado, la ururiyo taladooda iyo qaabka ay u arkaan isbeddelka la rabo ee shacabkan horumar gaarsiin kara inaan wax ka ogaado. Marka runtii talooyin badan baan urursaday, wax badan baan arkay, waxaana iga soo dhex baxay rajo fara badan oo xisbiga Wucud uu ku leeyahay saaxadda siyaasadda. Waxaan arkay in dadkii ay hamuun u qabaan isbeddel inuu dhaco. Waxay in badan igu yidhaahdeen waxaan noo codeynay xisbiga kulmiye, laakiin wixii aan ugu talagalay ma dhicin.
marka ma rajo dhigayno isbeddel baan wali sugeynaa waxaanu rabnaa markan inaan ka dhaxegno isbeddelka xisbiga cadaaladda iyo daryeelka taasina waxay muujisay inay kordhayso tirada dadka rajada ka qaba xisbiga cadaaladda iyo daryeelka inuu noqon doono xisbiga keeni kara isbeddelka dadku waman yahay oo ah in dalka Soomaaliland noqdo dal saldhiga siyaasad mustaqbal ahna lagu hoggaamiyo oo laga gudbo siyaasadan yoomiyahaad muddo inay ku fadhido ee laga fikirayo maanta iyo kursiga waxa laba casho koor ka dhacay mudaharaad ay dhigeen dadka booydaha wata biyalaanna ay hargeysa ka cabanayeen dhimashona wuu keenay iyo dhaawac xisbigiinnu sida uu arkaa mudaharaadka horta guud ahaanba waxaan aad iyo aad uga xumahay oan shacabka Soomaaliland ka tacsiyeynaya xabada lala dhacayo shacabku uma baahna in xabad lala dhaco shacabku wuxuu u baahan yahay in la dhagaysto waxa ay tabanayaan shacabka kuma jiro qof xabad sita kugu badan baa inan yar oo dhalinyaro oo dhagax turaya waa inay dawladdu ku talagashaa in ay sidii loo maamuli jiray mudaharaadada u maamusho waa in la dhowraa nolosha qofka Soomaalilandarka dadka dhalinyarada ah ee ku dhimanaya waa kuwii hoggaaminta lahaa mustaqbalka taasi waa taa xukuumadda aan leahay xabadi xal maaha xadhigna xal maaha ha la raadiyo tala saxa shacabku markuu wax tabanayaan ha la dhegaysto laakiin waxaan rabaa mudaharaad baad ii sheegtay mudaharaadku iskama dhicin waa dareen shacab wuxuu ku yimiday culays dhaqaale oo soo fuulay shacabka culayskaa dhaqaale wuxuu ahaa kii aanu ka hadlaynay laba bilood ka hor markii la baasgareynayay cashuur culaysku ah shacabka cashuur in dalka laga qaadaa waa muhiim ta laga qaadaya hadda xisaabtankeedii weli waa dhiman yahay culayska la saarayo in la qiyaaso ayaa muhiim ah shacabkii sicir barar ba haysta sicir bararkii haystay wuxuu haddana saameyn kale ku yeeshay in kuwii dhaaminayay oo ah kuwa laftarkooda ugu tabarta daran leh shacabka ganacsatada ah oo iyagu adeeg bixinaya adeegyada noocaasina ay yihiin caalamka kuwa la kabo laakiin mudan cabdirsaan ka dhexgale xukuumaddan kulmiye waxaa lagu sheegaa xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd dowladdii Soomaaliland soo maray lacagtii dadka gobollada bariga laga bedelay oo hore hadday tahay wadooyinkan mashaariicda socota hadday tahay shaqaalihii lacagtii loo kordhiyey hadday tahay waxbarashooyin bilaasho la sameeyey taa miyaana waxaan la dafiri karin wallaahi horta in wax la qabto iyo inay wax qabtaan maamulka loogu dhiibo oo loo codeeyey shacabku wuu heliyey cod baa la siiyey waxa codka loo siiyey waa inay wax qabtaan laakiin waxa ay qabanayaan habka ay u qabanayaan baa wax walba ka muhiimsan cashuurta la qaadayaa inay xisaabtan leedahay baa ka horreeya waxa la qabanayaa inuu u baxayo sida ay dadka iyo dalkaba ugu badinayso ayaa ka horreysa qandaraasyada la bixinayaa inay yihiin qandaraasyo dadku u siman yihiin qandaraasyo qiimaha ay ku baxayaan yahay qiimaha ugu wanaagsan ee dalkan iyo dadkanba u noqonaya mid wax tara shilinka la seefgareeyaa wuxuu wax ka tarayaa in wax kale lagu qabto waxaan ka hadlayo laga weydiiyey habeen hore su-aalta la mid ah madaarka hargeysa kharashka ku baxay iyo qandaraasku qaabku u baxay ma aha qaab aynu odhan karno wax qaabaad un inaynu kaga sheegno qaabka waxaan u baxayaan iyo habka wax loo bixinayo cadaaladdeeda dhaqaalaheeda daryeelkeedii ilaalinta hantida ummadda masaakiinta ah ayaa ka horreysa waxqabad inay waxqabato dowladdu waa loogu doortay waana loogu hiriyey halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka cabdirashiid xasan mataan iyo maayar ku-xigaha magaalada ama caasimada Soomaaliland ee Hargeysa cabdicasiis maxamed xaashi cagaweyne ayaanu ku soo dhaweynay dhammaan halkan waxaan ugu mahadcelinaynaa marti sharafii qiimaha lahayd ee kasoo qayb gashay dhammaantood ayaanu mahadcelinaynaa halkan waxaa kaloo ka salaamayaa ugu horreyn saddexda xisbi qaran waxaana ugu horreeya Faisal Cali Waraabe xisbiga Ucid gudoomiyaha xisbiga Ucid Faisal Cali Waraabe musharaxa Jamaal Cali Xuseen dhammaantood iyagana salaamaan halkan marinaynaa dhammaan saddexda xisbi qaran golaha guursida golaha baarlamaanka dhammaan Soomaaliland oo dhan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh asalaamu calaykum waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyada Soomaaliland meel kastay joogaan gaar ahaan dadka reer Ucud meel kastay joogaan gudiyo dibadda waxaan salaamayaa ee kale gaar ahaan gobolka Gabiilay ee ku jira xisbiga Ucud dhammaantood waan salaamayaa xisbiga taageera xisbigu soo baxay insha Allah
waxa gudoomiye ka Faisal Cali Waraabe oo runta sheega oo xaq ka hadla marka waxaan u rajaynayaa xisbiga guul inay meel sare gaaraan insha Allah بسم الله الرحمن الرحيم وحن مرلبات حفلة عوان وسكون نميد أن كسر دوينيني مشرح كحجين كشجعت حسب جوعد عبد الرشيد حسن مطان يو إن ما يركو حجين كمجال ده هرجيسة عبد عسيس يرى أن هلكن كسر دوينيني وح كلون آدي هذا السلام يا صدح ذ حسب وحن السلام يا تمرد سومال لان شعب جا صدح ذ حسب قرن iyo dhamaan golaha baarlamaanka golaha guurtiga ee Soomaaliland waxaan leeyahay jir oo jooga waxaan si gaar ah u salaamayaa Faisal Cali Waraabe oo anigu aan u aqaano inuu yahay Abubakar Sadiq waayo markasta waa ninka ka hadla runta ee markasta oo dhibaato arka ama beelaha hareeraha marka uu ka hadlayo waa ninka uu la baxeen gobolada Awdal iyo Salal inuu yahay Abubakar Sadiq because waa ninka runta ka hadla ee reer Soomaaliland waxaan leeyahay guuleysto garabkaaga ila taagnaado hadii aad في آخر وحر قبعة لما نوحر وضم هنق يوم بدك سواق يبقى شيء حفل الدن تدكي سواق بن قابي هوش وين أي كل عضي وحنلاقي في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا على النار Oh,